iyadoo muddo kooban la filayo inay ka hadhay maalinta ciidda ciid al-fitriga isla markaasina lagu jiro dabayaaqada bisha barakeysan ee ramadaan ayaa waxa suuqyada iyo sharciyada magaalada ceyrgabo laga dareemaya u diyaar garowga ciidda oo dadku ay si weyn isugu diyaarinayaan maalintaasi hadaba qaar kamid ah dadka suuqyada si ka deeganaya ayaa wax ka weydiinay bal qaabka ay isugu diyaarinayaan maalinta ciidda ee foddo inagu soo haysa waxana hadaladoodii kamid ahaa waa ka wanaagsan yahay ciidka hada ciidka ciidki hore ciidkana dhaama waa la barwaaqaysan alxamdulillah suuq waa kala dhacaya xoolaha way kala dhacayaan alxamdulillah ciidkani runtii waa ciid nashaad ah magaaladuna si weyn ayay u ciiday siyaabihii horena way ka yar duwan tahay dadku populationka iyo dadkuna wuu ka fara badan yahay kostomarka iyaguna waa fuul aad buu u fara badan yahay maadaama aanu samaynay qiimo dhimis aad ah xagga elektroniga ama moobilada smartphone-ka iyo kuwa kayboardka aba meheradii ugu horreeyey ee magaalada bilaabay ee laga furay weeye waxaan leeyahay ciid mubaarak aad baa loogu ciiday magaalada ceyrgabo waana soo dhaweynaa maasha allah ilaahay inaga aqbalo acmaal wanaagsan baynu soo shaqaynay bishaa dhan marka kuwa ilaahay ka aqbalo ha inaga dhigo ciid mubaarak dhowgan ciidda waad aragtaa si wanaagsan baa lagu diyaar garoobayaa alxamdulilah ciiddii hore waxay kaga duwan tahay waad aragtaa shacabkii baa badan waxyaaba badan baa jira annagu haddaan nahay carwada qanciya supermarket oo gobolka sanaag iyo ceyrgabo ka caana waxaan leenahay shacabkeeda qiimo dhimis badan baanu samaynay munaasabadda ciidda awgeed waxaa lagu jiraa waqtiyadii ciidka loo dabaaldegayey oo ay ka dhiman tahay ilaa laba cisho saddex cisho meelaha markay ugu badan tahay waxaanu soo dhoweynaynaa macaamiisha waxaanu u samaynaynaa qiimo dhimis aad iyo aad u ballaadhan si fiican baa loo diyaar garoobayaa macaamiisha si fiican bay wax iibsanaysaa iibku dhin walba iyo diyaar garowgu iyo si walba wan yahay xagga dhaqdhaqaaqa ciidkan ka dhaqdhaqaaq fiican maanta bikhayr baan leenahay bulshada oo dhan de waad aragtaan ciyaalka alaabtoodii oo dhan baanu sidnaa waxaan leenahay si fiican u ciida ciyaalka bulsho weyntana waxaan leenahay ciyaalka ciidsiiya u iibsanayaan dhammaan bulsho weyntu wayna ciidsiinayaan caruurta aad baa u mahadsantihiin booqashadiinna sidaad ogtihiinba waxaa loo diyaar garoobayaa munaasabaddii ciidda oo inagu soo aadan insha allahu habeen dambe se la filayo dadku iyo bulshada magaalada waxay aad ugu mashquulsan yihiin sidii ay u adeegan lahaayeen oo ugu diyaar garoobi lahaayeen munaasabadda ciidda annaguna meherad ahaan waxaanu u diyaar garownay oo hore ugu diyaar garownay sidii aan ugu adeegi lahaayeen dadka dharka noocyadii kala duwanaa kabihii iyo agabkii kaleba waa loo keenay runtii waxa weeyaan waxaan leenahay gacmo fura ku soo dhawaada ka adeegta maxaan ku dhahdaa meheradda waxa alaale waxaad u baahan tihiin waxaa idinku soo dhoweynaya oo idiin adeegaya shaqaale aad u furfuran oo jajaban meheraddu waxay samaysaa qiimo dhimis dharka iyo kabahaba waxaa soo galay hadda ciidkii baa soo dhawaaday maasha allah alaabtuna aad baan u soo camirnay waxaanu keenay alaab kasta oo nooc kasta ha noqoto sharaabyadii oo kala duwan moobiladii waxaanu samaynay xataa disconti in aanu dee dadka u eegno inaanu hoos ugu dhigno maasha allah wallahi ciidkanaaba ka wanaagsan oo ka dhaqaaq badan oo kii hore nooga dhaamaba si fiican baa lagu diyaar garoobayaa waa lacagaysayin si fiican baa iibsanayaan dee laadaga maanta waa lix iyo labaatan dadku aad buu fiican yahay dee xaaladu aad bay wanaagsan yihiin dadka ka waraniyo ciiddan iyo ciiddii hore si fiican si wanaagsan oo xaasxaasay wax nalu ka iibsanayaa haye aad iyo aad bay ugu duwan tahay dadku si fiican buu xiibsanayaa qiimahana waanu u jabinay waanu soo dhaweynay bismillahi raxmaan raxiim anigoo ah cabdirashiid shaami axmed ku magac dheer isco ceyrgaaba ahaan gobol sanaag ahaan waxaanu u dabaaldegaynaa aan sugaynaa yowmilciid farax bismillaahi raxmaan raxiim waxaan leeyahay dhammaan bulshada reer ceyrgaabo aynu ciidda wanaagsan si wanaagsan caafimaad bay ku ciidaynaa waa si wanaagsan waa aragtaan dee haa sanadkan waa isku si khayrun kanaa kero ka wanaagsanba haye waa isnaqaanaana waa isu og yihiinay cabdiraxmaan axmed ilsari